anigoo ah Shariif Xasan Yalah oo muwaadin Soomaaliyeeda degan magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inaan ka hadlo cadaalad darro igu dhacday. Aniga waxaan ahay markii hore shaqaalaha hay’adda Bisha Cas ee Turkiga qaybteeda Soomaaliya magaalada Muqdisho ka shaqeyso degan. Waxaan u ahay sukuurad amni ilaaliye. Aniga maalin maalmaha ka mid a anigoo cadowga ka ilaalaya ay maaragtay ay soo qorteen oo maaragtay ay naga wardiyay ugu dhaheen ayuu maaragtay weerar nagu soo qaaday kolay gaarigii aan la socday. Waxay aheeday shaqadaas waxaan bilaabay horta 1-kii bisha 1-aad 2013 4-iyo 10-kii bisha 4-aad 2013 maalin maalmaha ka mid a anigoo shaqadaydii ku guda jira ayaa gaariga aan la socday ee cadowgu soo weeraray gaari kaloo qaraxa ayuu ku dhiftay. Aniga waxaa iga soo gaaray dhaawacaan aad arkaysaan oo goonka midiga aan uga jabay, isha midiga aan uga dhacay, dhegta midigta aan maaragtay iyadana ay ku jeexantay laakiin iyadu maqalkeeda waxba ma naqan alxamdulilah. 4 maalin ka bacdi dalka Turkiga laga qaaday waa laygu soo daweeyey bisha casaa iqaado igegeysay. Waxay maaragtay igu dhaheen shaqaalaha Soomaaliya qaybteeda qaybta Soomaaliyaad ka mid tahay magaalada Muqdisho waad mahadsan tahay, waad noo dhaawacantay, dalka ku naqo, waa soo laabday 23-kii bisha 5-aad 2013. Waxay igu dhaheen shaqadaada iska wado, annaga ayaa xaqa iyo waxaad leedahay ku sii doonna bal waa kaasaa. Way iska aaminay anigu nin wax qoranba wax akhriya midna maahayn, way iska aaminay. Muddo dheer ka bacdi 13-14-15-17-18-bishii 5-aad ayay dad shaqada ay ka eryayeen inay igu dareen. Haddii aan dhihi maaga meeshaan waxa waaye aniga xaqaan ku leeyahay dhaawacaan iga soo gaaro, isha midiga aan ku beela, haddaan irina waxay dhahaan Soomaaliya xaq ma leh, annaguna kuma dilin cadowgaas maaragtay anigu man ahan nadaay. Waa wax dan sheegi maagana xoogaa xerda laygaga saaray, ciidana lii adeegsaday, waa iska tegey. Muddo ka bacdi meel wax laga bilaabay waxba garan mahayna, un haddaan ardayga ka warwareystay wasaaradda shaqada iyo shaqaalahan tegey 2019-bishii 3-aad 9-keedii. Warqaday isoo siiyeen ay leeyihiin bisha cas la aad waa la tegey. Haddaan la tegey waxay igu dhaheen maaragtay bisha ma garanayna wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, adna ku garan mayne nadaay. Waa maxkamadda gobolka Baraandiland dacwo ka furay. Maxkamaddii haddaan dacwadii ka furay waxa waaye haddii la wareystay oo ayagana la wacan anagana la wacay, waxay dhaheen annagu maaragtay ma dilin, mana wuxuu noo dhaawacmana ma lehe, Soomaaliyana xaq ma leh ka hor dhaheen. Maxkamaddu waxay siisay warqad ay igu dirtay majmaca culimmada Soomaaliyeed oo maaragtay xaqayga in lasoo xaqiyo ay ka codsayso. Majmaca culimmada Soomaaliyeed dabkii xafiisku leeyihiin waa tegey, waa laygugu soo xaqiyo. Waxaa laygugu soo xaqiyey 60 geel ah oo dhidigoon rati ku jiran. 60-kii geel ahay maxkamaddii aan kula naqday warqaddii kutubka laygugu soo xaqiyey. Haddii aan kula naqday maxkamaddii waxay xukuntay 60-kii geel ahay iyo in shaqadii dib laygugu celisho. Racfaanay ka qaateen 13-kii maxkamaddu waxay xukunka soo saartay 22-kii bisha 10-aad 2019. Racfaanay ka qaateen 13-kii bisha 10-aad 2019. Racfaankii iyadoo dacwadii socoto ayaa waxaa dalka ka dhacay corona virus, banduuba uu dalka naqday, meel walba xirantay. Ka bacdi dibaa loo furay 25-kii bisha 7-aad 2020 ayay maaragtay xukun soo saartay. Ay leedahay nimankan racfaan ma qaadan, shaqada iyo shaqaalaha waxaa iskale darajada 1-aad hadday kasoo baxdo darajada 3-aad oo ah maxkamadda sare. Maxkamadda sare xukunka racfaankay u qaadan lahaayeen uma qaadan, ayagoo sharciga yaqaano abukaatayaal qabsaday meel oon shaqo ku lahayn oo racfaanka ahay la aadeen, ayagoo doonaya markaas inay wax isdaba marsiiyaan. Alxamdulilah ninkii garsooraha ahay oo racfaanka jooga waa ka diiday, waa maaragtay waa u cuntami weysay isdaba maryada ay wadaan. Maxkamadda racfaanka maxkamadda sare aad shaqo ku laheedeen mana aadina, racfaankaas way ka dhacay warqad uu soo saaray. Warqaddii hadduu soo saaray maxkamadda racfaanka sare oo dalkay aadeen, hadday aadeenna waa laygaga yeeray, haddii laygaga yeerayna waxaan codsaday in furin aan helo.
شيء أن حقيقي وهلا ليفلش كبعدي أنا جوا كسجاية حكم فلن إن حكم كيجي ليفلش ورقد أمر أنا محكمة صارت أنا كفلة كسجاية وعدالة داس أنا هري الصوا هلا يدرجة دكوا بعد يدرجة لما أنا كسوا هلا أنا كسجاية أيه وحي صوا صارتي ورقد إلا ده هي عدالة دي شريف صوا هلا دمان تروى باب إنه دمان تروى باب إنه شريف هدي أو واحد دعوي هايو شباب كدي لها سود دعوي شباب كاسون أنا دتك إما قانن هي أدى بشع يا تركيا أيو بيكساية أيدونا أنا جا أيا ودفاع هاي أصول دقي ما جرنا يعدل درس الملكة كنت وحن كعد سنة يا ومد الصوماليات وما ركت يا عدالة دقورة ليس إن ما ركت الرماه سكيجا وحلا غيره ما دحوينها جمهورية الفدرال كصومالي محمد عبد الله فرماجو وحن جارس إيه وحن عد سايا إن فرنتي دل جارسيو رئيس الوزراء الصومالية محمد حسين روبلي إن حفيز كيس عبها شديد اللقية أيان ماركتا ياهو يان عدسانيا وحان عدسانيا بحدي عدالة دامان ترين الرميهي سوف رقليش وحان عدسانيا مدحوينها دالك تركيا مدن رجب طيب أردوغان ودالك سوماليا إنو قرب استاقو دالك أجوغا لكن وحواي هي أدى بشع أي سقل دان أي ماركتا يقرقارك ومدحوينه سوادري أيو استعمالي دالكان gargaar bin aadnimo xafiiskooda ku qoran xaqiiqii aan ku maqan xaqiiqii aan ku maqan gargaar bin aadnimo oo Soomaali ka haynaa xafiiskooda ku qoran sidaas ayna maragtay xaqiiqo oo lay xukumay ayay maragtay ay ii duudsiye marka in laga qabtaan codsaya dhamaan inta ay qosayso in laga qabtaan codsaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dhamaan madaxda Soomaaliyeed wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda cadaaladda دمان انت ماركت ياهو وعب شديد حق بكرته وافرنته بريمير وولت وابلكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتا دات كان اكاونت كولا هين بانكيغا بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دوكامدا يا غناسيادا كلا دوان اياد وح اوغا ايبسان كرتا لعقها وح برشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كو بخين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel abka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier